أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورقة صباح نمي أعلن سيدة ميديا و صباح نمي التلاذة أخوض بحساسي أي نوصو صعد فضلاً نلاتشوك حق حساسي عيدة مدى السنة عبدالي عثمان حاذو اللي أكود دقال لما يمقال هذا مقدش اللبداني سركال أو كمدها سراكيشي كقيبك شي بدبادة قرن مركي مدى كرارسيقة وسمية فرماجو وررك نغسو غاريا دولايت كمغالا دا مقدشا غار اهان دينا عديقان كقوبد ليا يا شيغيا ان دقالو دحيا عيدا مدى كودا ترسان ملتريقا دولة دا صوماليا وحال كاسي كقرحي دقال كايا وحال لغو صورمايا انو دحيا عيدا مدى كورنيل سني عبدالله ايو كوا كالي او دابع سن عثمان حادولي او اسنا كمي دا سراكيش ملتريقا صوماليا غار اهان عيدا مدى بدبادا قارن كنا هول غالي جري قبل كشبيلا دا دحي اهل شبيلا وررك ايا شيغ ايا ان دقال كحوقي ساو كرد عاي حالك اللو يقانو حافد حاو عصر ايا اغاقار كسوقي هوري اي حولها اي حرق دير حالد ايا ادو كعسانيت وحانا والي اصور فردية عيدا مدى اللبادة دينا اي كود دقال لما يحالكاسي وررك لدوان ايا كسو بحايا وحا السبب اي دقال كاني وحانا وررك قار اي شيغ ايان ان لايسكو قبطي مورن كرد شيء دول كويا لحالكاسي حالك كوا كلان اي كسو ورم ايان إن إسفهم واو سوكرا دحقالي لبدا عيدان اي درري سيدو كلا ورركا يا انتاسي كدريا إن إسكور إماد كاني او قيستي قساري سوكو جرد مشاية داوع او سوكرا قاري لبدا دينا عيد غالمي مجرد ولي واحد الآيو كسو بحاي دينا علامها أمان كاوكو آدان دقال كاسي خسارها الرسمي غاية كدشي سيكستوى ما أهان مركي وغو ريسي اي اي ودد دقالمان عيدا مو كلا داوع سان كورنيل سني اي عثمان حادولي iyaga oo horay ugu dagaalamay halkaasii dhinaca kale ciidamada ahlu sunna wal jamaa oo isaga baxay matabaan iyo wararkii ugu dambeeyay wararka naga soo gaaray gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada ahlu sunna wal jamaa isaga baxeen guud ahaan degmada matabaan taas oo ay dhawaan la wareegeen kadib markii ay ku soo rogaal celisay gobolada dhexe ciidamada ahlu sunna wal jamaa oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay saakay faarujiyeen xarumihii ay ku sugnayeen ee gudaha degmada matabaan waxaana ay gaareen deegaan dhaca xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud ila dadka deegaanka ahay ayaa sheegaya in ciidamada ay halkaasii ka sameysteen kastam cusub oo ay gaadiidka uga qaadi doonaan lacag canshuur ah macada ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay in ahlu sunna ay dib ugu soo baxdo deegaanadaasi oo dhawaan ay si nabdoon kula wareegtay wararka ayaa intaasii ku daraya in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidamada ahlu sunna ay haatan dib ula wareegeen maamulka matabaan oo ka bilaabay qaadida canshuurta weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ahlu sunna wal jamaaca iyo maamulka degmada oo ku aadan arrintaasi dib u gurashada ahlu sunna wal jamaaca ee dhinaca degmada matabaan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay haatan xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Gurceel oo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan ciidamada daraawiishta galmudug iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya ee madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ku daabulay magaalada duusamareeb dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa kulan la qaatay wakiilada ka socda beesha caalamka oo ay ugu horeyso ku-xigeenka wakiilada qaramada midoobay ee soomaaliya ayna qayb ka ahaayeen safiirada uk iyo midowga yurub kulanka waxaa looga hadlay xaaladda dadka laga soo masaafuriyay laascaanood amniga guud iyo doorashooyinka qalka hoose ee la filayo inay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay horay ula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland galmudug iyo Jubbaland iyagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka qaranka fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta oo diiday qorshe uu farmaajo u soo jeediyo maalinta talaadada ah Soomaaliya ayaa sugeysa natiijo wax ku ool ah oo ka timaada maxkamadda cadaaladda adduunka taasoo la filayo inay xaqiijiso in Soomaaliya ay leedahay xadbadeedka lagu murursan yahay waqti dheer dawladda Kenya ayaa ka baxday dacwadii kala dhahaysay Soomaaliya ee taalay maxkamadda iyadoo sheegtay inay maxkamadda hal dhinac u janjeerto iyo inaysan ixtiraami doonin wax walba oo go'aan ah oo ka soo baxa maxkamadda 12ka bishaani 4ta galabnimo xilliga geeska Afrika ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada maxkamadda Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay kulanka maxkamadda halka Kenya ay u dhaqaaqday jiho ay kaga baxayso heshiiska dalalkii saxiixay aqoonsiga maxkamadda cadaaladda adduunka guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa asbuucaani hase yeeshee dood weyn ayaa ka taagan sida siyaasiinta Soomaalida uga falcelin lahaayeen guusha laga filayo maxkamadda cadaaladda adduunka 12ka bisha oo ku beegan Birito talaada ahi waa munaasabad weyn sidoo kalena waxay ku aadan tahay maalinta calanka Soomaaliyeed madaxda Soomaalida muddo ayay isku ugaarsanayeen qadiyadaani badda oo si gaar ah
لوغو داواعي عبد الرحمن عبد الشكور ورسام الشيخ شريف شيخ احمد يا عبد الرشيد علي شرماركي مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو مدحا ادقا يا الله شيغي انو قبن قابين ايو حفلة دوين او لغو سو دوين ايو قوشة صوماليا مركة محكمة دلبي طبنك بشاني سي ديسو نتيجة دا اساقو دون ايا انو اغفا ايديستو انو سمعدي سسر اغو قادو اسلام مركاسين او مدى صوماليا بين ايا فان انداك جليو waxaa la sheegay inuu farmaajo rabo inuu damaashadka noqdo mid loo dhan yahay oo xitaa mucaaradka ka soo qayb galan halkaasina uu ku faano laakiin waxaa jira warar sheegaya in xubnaha mucaaradka isku khilaafeen inay ka qayb galaan xafladda uu farmaajo qaban qaabinayo mid uga musharaxiinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyay inay iyaga go'aansadeen inay habeenka talaadada ah ee 12-ka bishaani qabsadaan kulan gaar ah oo ay ugu dabaaldegayaan guusha soomaaliya ka soo gaartay dacwadda maxkamadda cadaaladda waxaa la aaminsan yahay in arrintani ay ku fiicneed in si qarannimo leh oo wadajir ahi loogu farxo looguna dabaaldego fikirka madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo ee ah inuu kulanka wadajir noqdo oo hal meel habeenkaasi madaxda ku dabaaldegto ayaa u muuqda mid macno weyn oo wanaagsan ku fadhiya laakiin ujeedka dhabta ahi ee farmaajo ayaa mucaaradku rumaysan yihiin inay tahay inuu guusha sheegto inkasta oo dowladdiisa aysan ahayn midda furtay dacwadda badda maadaama dalka uu xilli doorasho ku jiro waxaa musharaxiinta qaar walaac ku haysta in hab maamulkaasi xafladdaasi uu noqdo mid koox gooni ah u sahla inay sheegato guusha badda oo haddii qof sheegan karo uu yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kiiska maxkamadda geeyey intii uu taagnaa kiiska badda madaxda soomaalida waxay ku guuldaraysteen inay si qarannimo leh oo siyaasadaysan u wajahaan kiiskani waxaana badnaa is-ugaarsigooda hadda waxaa muuqata in mar kale lagu guuldaraysan doono in si wadajir ahi loogu dabaaldego guusha oo halkaas habeen madaxda muujiyaan midnimo qaran iyo isku duubnaasho si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka warhelay in farmaajo iyo tiimkiisa ay halkaasi gooni ugu faani doonaan isla markaasina ayaga islahaysiin doonaan guusha hase ahaatee waa iga gaabsadeen ayaga ayaa gooni u qabsanaya dabaaldega maalinta farxadda adduunka fadlan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran calansida meediya ra'yigaaga ka dhiibo xaaladda guud ee dalka khilaafka ahlusunna waaljamaaca iyo galmudug madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble khilaafkooda dardargelinta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble doorashooyinka uu iminka wado iyo howlaha sida uu u wado taageeradaada iyo wax kasta iyo fikirkaaga ka soo dhiiba calansida meediya haddii rabbi qadaro waanu soo dayn doonnaa codkaaga haddii uu nasiib u yeesho aad ayaad u mahadsan tihiin dadkii horey u soo dhiibtay ra'yigooda si weyn ayaa loo daawaday dad badan ayaa ku farxay si kastaba ha ahaatee haddii aad ka mid tahay bahda calansida meediya 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya markaa xaaladda marka dalka ka jirto sidaad u aragto dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.